iyadoo ay maanta ku beegan tahay sannad guuradii 72-aad ee ka soo wareegtay maalinkii dhidibada loo taagay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa gabi ahaanba laga xusay jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ay kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar isugu soo bannaanbaxeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar iyagoo lugsocooda ku soo maray wadooyinka waaweyn ee halbowlaha waa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaana ay ruxayeen calanka astaanta waa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya waxaana si weyn uga dhex muuqanayay ururka haweenka qaranka NOW dilada nagaad wasaaradda caafimaadka dugsiyada waxbarashada ee horyaar ayaanle iyo cumar bin khadaab iyo banka dhexe iyo wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka iyo waliba dhalinyarada iyo ciyaaraha ugu dambeyntii shacabweynahaasi waxay isugu soo biyashubteen khayriyadda magaalada caynaba waxaana ugu dambeyntii halkaasi kala hadlay madaxda heer gobol iyo heer degmo waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidatan hawl badan baa loo galay waxaan ilaahay uga baryaynaa intii ku dhamaatay inuu ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo inteenna ku noolno inaynu bashbash iyo barwaaqo ku noolaanno markaa gurigood baa loo baxaya xafladdayna waxaynu ka dhiganaynaa maalinta mar haddaynu muujinay oo barnaabaxnay oo qarannimadeennii muujinay waa inaynu u baxnaa gurmeedkana oo ciidankeenna taageerna iyagoo guul ballaaran ka soo hooya jiidda hore maadaama aynaga goosanay soomaaliya weli wayna soo shuqashuqaynaysaa waa aragtaana maanta la dagaal bay soo qaadeen wixii meydkooda iyo dhaawacooda gaarsiistay iyagaa isgaarsiiyey innaga ciidankeennu guul buu gaadhay iminkana annagu waxaanu qabanaynaa jiidda hore celiya dhammaanba shacabka reer soomaaliland iskuullada haweenka ururada haweenka NOW waxa weeyaan waa maalintii qarankeena waynu muujinay waxaa socda dagaal baa socda oo ku socda ciidamadeennii xafladda waa la soo gaabinayaa waxaynu ka dhigaynaa habeenka May waxaynu u gurmanaynaa ciidamadeenna iyo u gurmanayno oo dhaawacii la doonay shacabka reer Soomaaliland waxa weeya waa maalintii qaranka waa muujiseen aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida ay u soo baxeen aad iyo aad baa u salaamantihiin hadalku wuu urursan yahay maadaama loo ballamay xaflad dambe waxaan leeyahay waxaan gaar u sii salaamaya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidanka jiidda hore ee dagaalamaya waxaanu diyaar u nahay naf iyo maal inaanu ku difaacno dalka ayaanu diyaar u nahay haddana waxaanu gelaynaa gurmad degdeg ah NOW oo ah madaxda ururka NOW halkan waxaan ka salaamayaa jamhuuriyadda Soomaaliland siiba gobolka iyaga Saraar heer degmo iyo heer gobolba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka waxaan kale oo salaamayaa ciidanka qaranka meel kasta uu joogo waxaan leeyahay ha noolaadan ciidanka qaranka ha noolaado ha noolaado ninka noo soo hanjabaya xabar nooga soo hanjabayana waxaanu leenahay wadaladii baa dubu qaadi haddeedna day wada naga day wada faraha dhammaan waxaan salaamayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastay joogaan waana u hambalyeynayaa dadaalka iyo juhdiga ay dalkooda gelinayaan maantana waa maalin qaran waa 72 guuradii jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Saraar madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland golaha wasiirada